kaliya ma ka shaqeyna jiimka kaliya, laakiinse waxaan qabanaa histir biyaha masaakiinka waan samaynaa. Goobtan hadda aad dhex joogtid waa goobta jiimka ahayd. Jiimka laftiisa labaan u kala saarnay, iyadoo dadka ay u baahan yihiin runtii inay helaan jir dhisan oo iyagoo aan birna samayn inay runtii ay ku farxi karaan inay helaan. Oo physical training-ka oo ka mid yahay garoonka banaanka loogu samaynayo, rasiisyo badan oo qofkii qaadan karo runtii, oo jirkiisana ku dareemi karo hadduu miisaan dhimid samaynayo iyo haddii uu samaynayo jirdhiska. Waxaan u samaynaa runtii inay koorsooyin ay la socon karaan waqti waqti. Maasha allah, horta jiimdu waxyaaba badan ayay faa'iido leedahay. Qofka faa'iidadiisa waxaa ka mid a inuu jirhka ku dhismo, jirkiisiisu waa dabcaa, sida jir dabcayna dumar baa loogu talagalay. Qof hadduu nabar gaadho, qofka jiimta sameeya iyo qofka kale way kala dugan yihiin. Dumar iyo rag ahaanna wax lagu garan kartaa, waa jirkaaga, wax walbana waa kaa qabsan karaan, wax walbana waa ka hor iman karaan. Marka mar walba meesha aad maraysid inaad waxaad jirkaaga u dhisanaysaad, aad waa inaad wax walba marxalad badan kula soo gudboonaata inaad iska difaacid, sida qof oo kale ayaad waxba kugu dhici karaa. Wax badan baa iska bedelay marwaxaan hadda u jeedid. Awal asxaabtu waxay ugu yeeri jireen litir, macnaha murqo yari iyo jir yari. Haddana waa aragteen bil baa isku bedelay. Meeshaan waxaa ugu imid macalin ku dhiirigelinaya, si fiican mataqaanaa brefect u aho, khibrad badan u haya jiimka. Waxyaaba badan ayaa iska kay bedelay. Jirkayga markii hore balaqbalaq ayuu ahaa, sidoo kale haddii aan istaabto kale sidii adjalaatado kale ayuu ahaa. Haddana sidoo kale alwaax camal waaye, macnaha waxba kama aaminsanay jiim. Qof dadkaas dad isdhibaya, qof isdhibaya un baa ka aaminsanay. Dadkan jiimka galaya dhididaya, qof soo isdhibaya, maxaa isku dhibaysaa walaalo? Waxaan waaba dhibay baa dhihi jiray kan. Laakiin waxaa jecelisiyey macalinka jiimka oo dee dhiirigelin badan isiiyey. Magacayga waa Sadiiq Saciid Hirsi, coachka meeshaan. Runtii waxaan aad aan ugu samaynaa waxay tahay qaladaadka uu leeyahay treenada qaarkood, waayo treeninka laftiisa aad samaynaysa ama calool ha ahaado ama bicep ha ahaado ama tricep ha ahaado, kulli waxay leeyihiin khaladaad runtii qofku markuu samaynayo uu dhaawac ka soo gaado. Dhaawacyadaasna runtii qofkii inaan runtii fahansiino ilaa intuusan birta ka qaadin, oo marka hore soo maro treenada kale. Goor treeninka uu soo maray kadib wuxuu ku soo laabtaa goobtaan. Goobtaan marka laba u kala qaadnaa dadka, dad ku biiri kara birta iyo dad aan ku biiri karin birta, oo fitnesskii weli raba in loo sameeyo si jirkooda u noqdo jir aqbali kara exercise-yada qaarkood, sida push up oo kale, pull up oo kale, lugaha oo kale, oo waxyaabaha ay aadka runtii uga cawdaan. Iyagana waxaan aad ugu taxadarnay inaan runtii aan u sameyno dhalinyaro ahaanta dadka sportska inaan ka dhisno lugaha iyo caloosha oo kale. Dadka waaweynna waxaan u samaynay back exercise-ka, overbaggaas oo aan u samayno qofka inuu samayno aan siino, iyo waxaan u samaynay runtii inuu qofka uu samayn karo exercise celays kasta ha saarnaada, da' kasta ha jiro, anoo markaa caawinaya qofka da'da oo kale inuu runtii uu training karayn karo. Oo markaas dhididka oo ka yimaado meesha ay qayb ka wada noqdaan dadka, waxaan keliya aan wada siinaa wax waaye dadka meesha nooy inay ka wada helaan service ayaga wada anfacaya ay ku wada farxi karaan. Waxaa kaloo qofka u suurtagelisa qofka inuu ka caajisan, waxay suurtagelisa dadka oo la kulmaya aqoon nooceeya leeyihin, waxaan aqoon nooceeya leeyihin qofkan dhibaato nooceeya u keeni kartaa haddii ay ku sameeyaan culays badan. Marka waxaa keeni kara waxay tahay qofka markuu helo aqoon ku filan wuxuu gaari karaa waxa isagu u baahan yahay. Marka waxyaabahaasaa ka mid, waxaa kale oo aadka runtii uga mid ay tahay qofka wuu saameleylaya. Saameleylkii markuu saameleyl sameeyo, cunto saxa uusana cunin, birta way ku dhacaysaa. Marka birta markay ku dhacdo, qofku wuxuu samaynayaa gaaritaan buu samaynaya. Gaaritaan wuxuu samaynaya inuu goobta uu iska dhaafo,